magaalada Beijing ee dalka Shiinaha waxaa lagu soo gabagabeeyay shirkii shalay halkaas uga furmay madaxda Afrika iyo midka Shiinaha. Shalay ayay ahayd markii furitaanka shirka uu madaxweynuhu Shiinuhu kaga dhawaaqay dhaqaale 60 bilyan oo dollar oo Afrika ku maalgelinayo. Haddaba sidee iskaga bixin doontaa dhaqaalaha badan ee deynta? Asma Cabdi Kariin Axmed, Asmeyn Dallacag, Star TV.